Wasaaradda Diinta iyo Qofta Soomaaliland ayaa dadaal dheer iyo gelinaysa sidii looga faa'iidaysan lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan, isla markaana kor loogu qaadi lahaa aqoonta diineed. Shaqaalaha iyagaas muxaddada ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee dalka Soomaaliland, iyadoo taa laga duulayo, ayaa culimada waaweyn ee Wasaaradda Diinta iyo Qofta Soomaaliland ay maalintii shalay ahayd ku booqdeen shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani, taasoo loogu faa'iideynayay shaqaalahaasi sidii kor loogu soo qaadi lahaa cilmiga diinta, ugana faa'iidaysan lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee wasaaradda diinta ee qofta Soomaaliland, iyo sidoo kale Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed oo ah agaasimaha fadwada wasaaradda diinta ee qofta ee dalkani. Waxaanay dhammaantood dul istaageen culimadan waaweyn ee ka tirsan wasaaradda diinta iyo qofta ee dalkani. Ujeeddada uu daaran yahay kor u qaadistan iyo kobcintani diineed ee hadda ay waddo wasaaradda diinta iyo qofta. Waxa weeye qur-aanka marka ilaahay tinaaga wuxuu yidhi maa faradnaa fil kitaabi min shay, waxbay kitaabka maana dhef buu lahay wax wal oo jira iyo kitaabka tan ku sheegnay. Maxaa yeel nabiga salawatullahi wasalaamu calayh soonka waxaa lagu soo waajibiyey nabiga markuu hijrooday, markuu laba sanadood joogay joogay oo hijrooday oo madiina tahay sanadkii labada laygu waajibiyey soonka ayaa soonka laygu waajibiyey. Kulkaa nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi hijradu waxay ahayd marka waxaanu soomeynay 1400 iyo 800 sanood bin soomeynay makadanku inta ilaa markii nabigu 900 sanood bin la soomay. Inta kale waxa soomeysay deynaga ummadda soomeysay marka 1400 iyo 800 sanood bin ka soomeynay marka markaas soonka ummadda hore soonka way lahaayeen way soomi jireen. Say ilaahay wuxuu yahay ilaahay ma kutiba calayhi shubayla hasiyo ilaahay wuxuu in yar sulku in yar sulku in yar sulkumullah fala qaliba lakum. Haddii ilaahay idin gargaarayo wax idinka qeyb ka jirin, ilaahay gargaar baynu ka rigfilaynaa, gargaar dhaqsaa baynu ka filaynaa. Waa waxa weeye in maxa weeye hadiyo goor waxba la calosha waxay ku jira waa laiska saaro oo laiskuda saamaxo oo inagoo nidir saafis ugu tahay aynu soonka ku jirin. Marka weye soonka waxa weeye faa'iisada waxaa ka mid ah marka bisha bilato waxa laalaya waxa naar oo dhan waa la xidha, jannooyinka oo dhanna waa la barsiijana waa la furaa, shahaadiinta oo dhan baa la xidhxidhaa. Maxaa loo xidhay shahaadiinta ay xabsiga ugu jirtaa ummadda ummad ka soonka fasaad baa la leeyay. Marka dabad walaalayaal waxa weeye inaguna waadaa ummad islaama aynu nahay waxa weeye waxa la waxa ilaahay bisha rabaan la baryo ilaahay waajiiba waa ducada bisha rabaan waa mustajaab ducooyinka aan ilaahay radiin bay ka mid tahay ducada rabaan waxa ilaahay ka rajay guul iyo sharaf iyo wanaag baynu ku rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa maxaa yeelay waxa ka mid ah fadaaisha rabaanka labada ciidan ay soo jooga dagaalamayaa maanta allaha kala qaboojiya labadaba waa soomaali labadaba waa muslimiin ee kata midna gaalnimo ma sheeganayo haba gardaraado de kolle cidin baa soo gardaraado cidin baa la soo duushay gardarna ilaahay lama jiro weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay war haddii laba qolo oo taaifo oo ka mid a muxuu islaamka ama laba kooxood ama laba ciidan ama laba reer istaga ay muxuu ahaaye dagaalamaan bulshada kale ee wax ka go-aanay muxuu ahaaye ama xag hogaan dhaqmeedka salaadiinta dadka wax ka go-ayaan dadka muxuu ahaaye wax qaban kara waxaa la leeyahay faasilxu baynahumaamaynaysa islaamka karaamaynaysa ayuu nasrigu nala jira baa marka ciidanka waxaa leenahay waxa weeye nasrigiisa allah idinku deeqan marka hore leenahay bisha kariimkana muxuu ahaaye saad u weynaynayseen aad u ilaalinayseen eed xasaranta isaga ilaalinseenna nasriga allah guntiya gabagabadiina waxa halkaasi si weyn u soo dhoweeyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland ee ka faa'iidaystay wakhtigan ee ay la qaateen culimada waaweyn ee wasaaradda diinta ee qofta Soomaaliland. Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga, Badcast 24 TV, magaalada Hargeysa.